magacay waxa way Shire Usmaan Madiro lahaa unagana aad yahno soo ku rafaaday waxa muddo 2 sano uu la joogaa waxa qabanaya aniga kaliya waxa qabanaya waan waaye dibkii haast Ilaahay li og meel ma kar ko hadii baa waa jibina harga isku tuura mar geedo dhulka isku buga geedahana isku dhawa dibkaas ay haystaa meel aan aaday male hadda aan boor habad kaliya habad ma soo gada kara habad aan boor ma soo gada kara waa ku rafaaday ee qamadiga ilmaha oo waa mushaari loo ka asaaso laga seena dibkaas ay haystaa muslimiinta intaas ilaahay ka mahadee aan ku asanaa in li soo caawi ka saad mahay ilaahay gool shee gool oo laciif ee way gool oo ilaahay ka mahadee daruuf daruuf ee iyo way gool fay aan mahaystay dibkaas ay haystay intaas dibka idin sheeganaa intaas ogaanaysin usigna magaciis Hassan Shire la Hassan Shire quraanka aad u yagaana quraanka ilaahay ka mahadee waa akhri jiri haddii quraan arna hees iyo waxaas kaas ku dawgala muslimiinta intii si naxariis ay ila soo caawiyaan ilaahay dartiis suft naxariis ay ila soo caawi saasa muslimiinta ku asanaya waa u soo qaadan waan waay hadda aan boor habadi ma soo gada kare kiila sokorte ma soo gada kare usiga korkay kara faasin meel aada kare ma leh shaqo mar haasi kare intaas dib ay haastaa muslimiin saasa ku asanaya yaalkii fiya yaakina waa ku dhamaanaya waa ay kor jooga yaalkina meel aada ma lahay intaas muslimiinta ka asanaya.